سومالي لان ايا مرتيجالي ناي سوفتيجي اوغو ميقام كسرهيي اسو بوغدا صدح يو صدن كيسا ندودي اي جرتي مغالة ده هرگيسا ايا قابيلي دونتا تضوات كان اي نكو قدو كرنو لبا وفتي او ككالا صعدا اي توبية ايو اماراتك عربت يضا اوسي تاكا تاكا الو فلين ايو هشيسكي اقوانسي ادوان اي اديس ابابا كوادا قلين ابي احمد ايو مدحوين موسى بيحي عبدي haddaba labadan wafti maxay tahay sababta ay waqtigan haadirka ah ugu kulmayaan magaalada Hargeysa ee caasimada Soomaaliland saraakiisha ugu sareeya ciidamada military ee Ethiopia ayaa diyaaradaha qumaatiga u kaca ku soo galay gudaha Soomaaliland warbixintan ayaynu ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyay subcada Soomaaliland ee siyaasada arrimaha dibadda ayaa kor u kacday tan iyo bishii koobaad koobdeedii markii ay heshiiska wada galeen Addis Ababa iyo Hargeysa heshiiskan oo xiisad siyaasadeed oo ay Soomaaliya dabada ka riixayso ka dhaliyay wadamada geeska ayaa waqtigan haadirka ah fulintiisu ay socotaa waana tan keentay in caasimada Soomaaliland ay marti geliso wafud meeqaamkeedu sareeyo oo aanay 33 sanadoodii ugu dambeysay qaabilin raisul wasaare ku xigeenka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda ah ayaana saacadaha soo socda ku soo wajahan iyadoo uu gogol xaal u yahay wafdi ballaaran oo uu hoggaaminayo raisul wasaare Abiy Ahmed hase yeeshee waxaa jira wafdi kale oo isaguna kasoo kicitimaya wadanka Imaaraadka Carabta kuwaasi oo ku kulmi doona magaalada Hargeysa labadan wafdi ee miisaan kale ayaa waxaa u socdaan saddex ujeedo oo ta koobaad ay tahay sidii loo hirgelin lahaa heshiiska Soomaaliland iyo Itoobiya dhexmaray kaasi oo labada dhinacba ay danweyni ugu jirto waqtigan xaadirka ana uu badan yahay cadowgiisu maadaama uu faa'iido miisaan weyn leeyahay heshiiska ay wada galeen dawladda Itoobiya iyo Soomaaliland ee taariikhiga ah ayaana si taaka taaka u fulaya iyadoo Addis Ababa qaaday tallaabooyin lama filaan ah oo diblomaasiyadeed kuwaasi oo siyaasiyiinta magaalada Muqdisho ka jahwareeriyay waxaana kow ka ah in safaaradda Soomaaliland ay Addis Ababa ku leedahay kor loo qaaday oo la gaarsiiyey heerka safaaradeed iyadoo markii hore ahayd qunsuliyad Soomaaliland halkaasi ku mitesha sida oo kale dawladda Itoobiya waxa ay isxulufaysi ka samaysay wadamada geeska kuwaasi oo ay ku qancinayso sidii Soomaaliland ay ugu aqoonsan lahaayeen jamac waana sababta koobaad ee heshiiska loo fulinayo waqtigan xaadirka ah sida oo kalena wafdiyadani ugu kulansan yihiin magaalada Hargeysa qodobka labaad oo aan kani ka fogeyn wax badanna ka duwanayn ayaa ah sidii aqoonsiga Soomaaliland ay isaga kaashan lahaayeen saddexdan wadan sida oo kalena ay u samayn lahaayeen isxulufaysi siyaasadeed oo xooggan kaasi oo duufaanada ay Soomaaliya ka wado geeska iyo sida oo kale adduunkaba ka hortegi kara laba qodob oo waaweyn oo kale ah iskaashiga saddexdan wadan ay samaynayaan iyo aqoonsiga Soomaaliland sidii looga wada shaqayn lahaa ayaana ku lifaaqan suurtagelinta iyo fulinta heshiiska ay wada galeen Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo waddanka Itoobiya saraakiil ciidan ah ayaana ku sii qulqulaya iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca magaalada Hargeysa iyo sidoo kale Birbirre waxaana la filayaa saacadaha soo socda inuu halkaasi kasoo degi doono raisul wasaare ku xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya kaasi oo gogol xaar u ah wafdiga raisul wasaaraha oo isna la filayo toddobaadkan aynu ku gudo jirno inuu yimaado jamhuuriyadda Soomaaliland iyo waddanka Itoobiya ayaana qaadaya tallaabooyin diblomaasiyadeed oo ka jahwareeriyay mas-uuliyiinta magaalada Muqdisho kuwaasi oo maalmihii ugu dambeysay ku hawlanaa sidii ay isu hortaagi lahaayeen heshiiskan taariikhiga ah hase yeeshee hadda waxay u muuqataa inay ka quus qaateen qorshaha kani sidii ay isu hortaagi lahaayeen maadaama aanay lahayn awooddii diblomaasiyadeed iyo italkii ay isku hortaagi lahaayeen dawladda Itoobiyana ay si weyn isugu ballaarisay maamul goboleedyada shanta ah ee dawladda Muqdisho ka arrimisa hoostaga guulaha kan taariikhiga ah ee ay wada gaareen Addis Ababa iyo Hargeysa ayaa noqon doona kuwa taariikhdu ay xusi doonto waxaana ay Soomaaliland marti gelinaysaa 33 sanadood kadib wafdigii ugu miisaanka sareeyay.